faysal cali waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ucdo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlayay waxa uu madaxweynaha Soomaaliland uga digay inaanay Soomaaliland gacantiisa ku burburin waxaana uu sheegay gudoomiyuhu inuu wadanku guud ahaanba istaagay xaaladda lagu jiro awgeed gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri wataas doorasho ma socoto doorasho loo ma jeedo tii deegaanka waa aragtaan iyadoo aan sharci ku fadhiin ayay shaqaynayaan وتاريخ وينوكو تي كلا بارلمانكا وكيلada لو ما جيل anaga ciidahan badbada ka riixina laakiin dawladdu ma jiro maanta waxayna haystaa wax kale maaha waxa weeye maamulkii bay istaagay absolute madaxweynaha dadka uu ku doortayna kulmiye ma naqaano waxa weeye systemkeena waa precision system platform bad samaysay balamada qaaday dalku ha socdo dalku taagay formation joog wax doona ka sameeynaya accountability ma jirto kala dambeyn ma jirto qof wax qabanaya ma jiro gamaca la wada laabtay idamo reemi isku dilaan technical oo dalka ay dhex socdaan technical qoriga baa xataa mamnuuc ah in la socdo meesha dawladda ka jirto toori baa xataa la iska qaada laakiin technical waa la isku wareeraya dawladna way jirtaa isma qabanayaan wax qaban kara ma ana waxa leenahay madaxweynaha maalintii u dambeysay saddex xisbi ka hadlinay wadani iyo anaga iyo waxa madaxweyne loogu balan qaaday madaxweyne doorashada inoo qabo marka arrinta ka baxdana aan gamca isqabsano hawlaha qaran koro inoo gamca isqabana aynu wada qabano kelmadaha waxay ka soo yeedhiyeen wadani ay ka soo yeedhiyeen haddana waan kula taaganay wadanka doorashada qabo wixii national issues aan ka yeelano common policy aan ka yeelano waan talaq qaran ka yeelanaa wixii nagu soo kordha wala gurib taagay yahay wadana ka caawinaysa maalintaas uu ku yiri laakiin waxa arrintu ka fadhida xagga ka fadhida runta cadaalad doorashada xagga ka fadhida waxa iska tusabay garan maayo laakiin waxaan ku sheegay haday doorashada dacweyne Soomaaliland mugdi baad gelinaysa madaxnimadana mugdi baad gelinaysa shirtaan Soomaaliland mugdi baad gelinaysa kaana yeelmayno in tacab khasaar nagu dhaco never accept inuu tacabkii dadka soo gaajooday 10 sano soo halgamay soo baabay inuu maanta gacanta ku burburto ma ogolaanino gudoomiyaha faysal cali waraabe waxa uu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyay inay ku fashilantay daminta colaadda beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag masiibadan ka dhacday deegaanka Ceelaf Weyn marka hore waxaan leenahay dadka ku urdiya naarta in naarta ka joogaan man leenahay oo qofkii qof dilaa مؤمن أبو مسلم ونارت قلي إلهي بينه عدي وحلينا هاي دجال كاس الدجال حق معها والدجال شهل النمو وحلينا هنا بدك الشقية إلهي بيسكين بضي دس لالاتهين دد وحتهين ميل إلهي كود عبوري وحتهين دد ومد دم إلهي قيبيه يدك هالكا إنه يدكشي دعنا ما أنت بشيء ده ماكي Ceelafweyn lagu heshiiyay ilaa maanta hadana soo noqotana waa dawladda ka saartay marka arrimahaas dhacaan madaxyaal jara hadda tahay dawlad shaqaynaysa yaa saaway cidii mas'uul ka soo bixi weyday wala faayir gareeya laakiin meeshan cid xukunta ma jirto dagaalka beelahani walaalaha ayaa dhowr jeer soo noqnoqday iyadoo labada beelood dhowr jeer oo isku xigxiga la dhaariyay Cabdiraxiin Axmed Mahdi wararka Bulsha TV Hargeysa